annagu wadaanu ka shaqaynaa halkan waxaan doonaynaa askari saraakiilay ciidamow wadadaas iyo gobolka caafimaadka nabadgelyada haddii ay bakuuro yahay tacliinta wax walba inaynu ka wada shaqayno waxaadna noogu soo aan iska codsanaynaa inaad wadadaa nagala shaqaysaan adin iyo afba qaadhaanka ayada qaadataanna inaan wax nagala jilataan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.